soo dhawaada saaxib yaal maatr waaas la fiirin doona season cusub kaasoo lagu magacaabo snowfoll intaana muuqaalkeena ugudagelino waxaa ka cudsanaya muuqaalka inaan laigenoo saarto adigoo canshuurta bixinaya sidoo kale janaalka subskribe saaro gambaleelkan fursa u noqoto qofka ugu horeeya muuqaaladeenna daawada taxneyn wuxuu ku bilaabmayaa qasriga shaydaanka halkaan waxaa ku aragnaa nin lagu magacaabo shiaan waxaana loo sheegayaa shaanwagii uu yarah inuu qaaday cudurka fambayrka taasina waxaa keentay ayadiisii in ay la baxsato dadkana ay ka fogeyso si aan loo ogaanin cudurkiisa shaanne tani yaraantiisii waxauu ahaa mid isticmaalo dhiigga xoolaha si fogaadodhigga biniaadanka muddo kadibna sha waxauu go-aansaday inuu dib ugu soo laabto shiinaha si ugu noolaado halka markii uu yimid dadkiina ay arkeen waxauu haystaan inuu ka mid yahay maalqabaynta shiinaha maadaama uu leeyahay wargeyska uga afka dheer dalka shiinaha si cajiiba ayana usoo dhaweeyeen balse shaan ujeedadiisa koowaad waxay tahay inuu la kulmo walaalkii labana in uu helo islaantii mas-uulka ka eed inuu vaambayr u noqdo dabeedna waxaynu aragnaa atriishadeena waxaa lagu magacaabaa milaan iyadoo aada u murugaysan jirkeedana ay ka muuqdaan nabaro halkan wxaa ku ogaaneynaa milaan hooyadeed iyo abeed inay aad ay unacab yihiin waxaana loo sheegayaa milaan in ay leedahay sidoo kale awood cajiib a taas oo usahlaysa in ay maqsho codka dadka ka fog iyada oo si fudud ku maqli karta noocyada kala duwan ee codka islamarkaana waxaana loo muujinayaa xaflad ka dhacaysa guriga milaan dad aad u tiro badan ayaana ka soo qayb galay si ay ugu dabaal degaan dhalashada wiilka yar ee shaan walaalkeed waxaana sidoo kale xafladani jooga ninkii shaan ahaa dhammaan dadka halkani joogana si xushmad leh ayay ula dhaqmayaan balse sidoo kale goobtani waxaa jooga nin lagu magacaabo liyo waxau moodaaba inuu aada uga caraysan yahay uayuunu ku eegayaa isla markaana xafladdii ayaa bilaabatay milaan hooyadeed iyo aabeedna cunugoodii cusub ayay halkaani keeneen iyagoo sidoo kale dadkan ugu mahadnaqay kasoo qaybgalkiio xafladani ay kasoo qayb galeen sidoo kale odaygana waxa uu bilaabay inu dadkani uu u muujiyo inuu aad ugu faraxsan yahay cunugiisii cusub maadaama muddo dhowrsana kadib uu u dhashay wiil dibadnax cunugoodii ayay guda galeen balse ninkii shiyaanaha waxaa halkan ku ogaanayna sidoo kale isaga inuu leeyahay awood maqal oo aada u sareysa sida atiriishadeena oo kale waxa uuna maqlay atriishadeena hooyadeed iyada oo atriishadeena garaacaysa wlibasi xun taasoo keentay iyaan xafladii inuu kasoo dhaqaaqo uuna sua dankisa qafka sare wuxuuna shitay sigaarkani kabriidkan ayuna tuuray taasokeentay atriisadena hoyada inuu gacanta u ka mudo iyadoona waxay bilawda in aad uqayliso in cabaadkeedii ayu ku raaxaysanayaa balse markiiba halkani waxa yimid ninkii li ahaa si u subaro iyan balse markiiba iyan waxauu bilaabay inuu iska indhatiro halkan ayunu kasoo dhaqaaqay ion isagoo aad u caraysan ayuu dibadii usoo baxay halkana wuxuu kula kulmay ragiisa wuxunaabnay ina dilaannikiiiyxaladmarkdhimatayiibadsoobay gaarigiisi inuu soo qaato balse nasiib xumo wadada bartankeedii ayuu kaga halaabay wuxuuna bilaabay hareeraha inuu ka raadiyo qof isaga caabiya si gurigiisa u aado balse markiiba saddexdan ayaa soo muuqatay gaarigan ayna ku dhufteen si uu dila nikishiya ahaa labadan ay gaariga ka soo degeen waxayna gudagaleen rasaas inay oodda kaga qaadaan balse rasaastani mau aha mid saameynay shishiyaa waxau mudaaba inuu leeyahay cawood cajiib ah wuxuuna bilaabay inuu mid mid u u dilo tanina waxay keentay midkaani saddexaad inuu aad u u boqo gaarigii ayunu kasoo degay isaga oo laba qasnadood oo rasaasa ku faarujinayanikishiya ahah gibiyahana aboodiisii ayuu bulimieyey xariifkana markuu usoo dhowaaday waxa uu hobiyey inuu dhintay in kale saaxiibadii ayuuna gudagalay inuu gaariga soo saaro mar kale ayuuna bilaabashaa gaarigan inuu dulmarsiisi halkan ugu soo afjiro meesha ayuuna isga soo cararay halkana markuu yimid waxa uu kula kulmay ninkii liyo ahaa isagoo uu sheegayay inuu dilishiyaa sidoo kalena waxaugu waramay waxaabihi u indhihiisa uu ka soo arkay liina waa uu aamin lahay waxa uu sheegayo markina liyo shaqaaliiisi ayaa utimid waxan u sheegtay ninkii shiyaan ahaa booliisk inaysan helin weli meydkiisa halkana liyo wuxuu ku fahmay gaaligiisi inuu been uu sheegay shiyana weli uu nool yahay balse xariifkani waxa uu ku doodayaa nisba macquul henshah in uu badbaado iyadoo ay ku dhaceen intaasu xabadood wuxnu ku wargeliye saacado kadib inuu keeni doono meydkiisa halkan ayanu kasoo dhaqaaqay dhan kale waxaynu aragnaa tirishadeena waxa la ciyaaraysaa bombal aheda iyadoo u sheegaysaa mar dhow waxaana idil inay ka bixi doonto waxaana go-aansatay nafteedii inay soo afjarto calaashaan ay isdisho usheeday ayayna soo qaadatay dibadii ayana usoo baxday waxaana bilaaday waddadani dheer inay soo qaado waxay socotoba waxay soo gaartay guryo qadiima oo cidlo ah markiina waxay maqashay qof codkiisa ah weliba qof cawaadaya ayana soo aaday halkana waxaynu ku aragnaa shiyaa ama agtarkina weli in uu nool yahay isagoo oo dhaawacan si aadna u dhig baxay isla markaana atriishadana waxay tagtaagsataba waxay si limafilano kusoo dullaacday ninkii shiyaan ahaa dhiiggiisii ayayna ursatay waxayna ogaatay inuu aad uu dhaawacan yahay isagiina waxa uu u sheegay inuy ugu yeerto saaxibkiisa maadaama uusan socon karin aadna uu dhaawacan yahay saaxiibkiina uu yahay cidda keliya ee badbaadin karta iyadiina waxa ay ka aqbashay waxayna bilowday dibadda inay usoo baxdo wadadaani ayayna soo qaaday balse waxay soctoba isla markaana waxaa halkaana kula kulmay ninkii durbadiina waa u gartay waxa uuna weydiyey waxay halkaan a ka qabanayso xilligaani iydana waxau sheegtay lagu baxsi keliya inay usoo baxday balse si lamafilaana ay u luntay gaarigiisi ayuuna kusoo qaaday wuxuuna dib ugu soo celiyey gurigeeda balse atriishaden waxaa maankeedii ka guuxaya siday u caawin laheed ninkii shiyaan ahaa wuxuana islaantan daada ay ka codsatay inay aada dhaktarka si yehiyaan saxiibkii wax walbo ay ugu wergeliso balse islaantan aa kacodadaartay iyadoo ka cabsanaysa atriishadan hooyadeed dibadtrishaden waxabilaaday gameedii inay ka dhaqday dhiigiininkii so ahaa wejigii ayna dhaqataymaalrsiguooa uso laabtaywaana aamini karan laadahay waxay bilaawday hareeraha in ay eegto iyadoo aada u faraxsan markiiba waxay dib ugu soo laabatay qaabkeedii hore ee arag la-aanta aada ayana u marogootay islaantan ayaana u timid waxaana biloawday niidi inay u dhisto maalintii xagtin atirishadena waxay sio adishaan saaxiibkii amadictoorka isbitaalkan markay timid na kalkaalisadan ayay u sheegtay in ay rabto in ay la kulanto dhaktarka dabadna waxana loo muujinaya dhaktarka waxaana loo sheegayaa inuu yahay qof friida oo furfuran shaqadiisana si wacan u guta markiina kalkaalisadan ayaa u timid waxaana u sheegtay inuu jiro qof isaga inuu la kulmo qolkiisana uu ku sugayo i ayuu so aade labaduuna halkan ayay ku kulmeen atrishadene waxay dhakhtarkaana u sheegtay albaabka in uu xiro maadaama ay u hayso arrimo sir ah markiina xariifkana waxa uu bilaway albaabkii inuu xiro waxaana u sheegtay ninkii shuwa xaaladiisii inaysan wanaagsaneen aadna uu dhiig baxayo waxayna ka codsatay inuu si deg deg ah uu badbaadiyo isagiina waxa uu weydiiyey ciwaanka goobta uu ku sugan yahay markiiba cibaankii iyo goobtii ana ku wareejisay waxaana biloawday inay meeshaan isaga soo tagto balse intaysanbaxin waxay guda gashay inay ursato shirka xariifkaani iyadoo u sheegaysa inay ku garan doonto marka kale ee dib usoo laabato isagiina waa uu la yaaba hab dhaqankeedii isa aslohabeenkiina xariifkan waxa uu yimid ciwaankii atriishadiina ee soo siisay wuxuuna halkani ku arkay actarkeena oo aan lahayn wax miir ah aadna u dhaawacan wuxuuna guda galay inuu soo qaado xaaladiisina uu dabiibo maalit atrishaden hoee waxay ka wareeshay gabadheedii inay baxday markiina waxay guda gashay inay suxun ee u garaacdo weliba si arxan daran adriishadiena waxa moodaaba in ay la qabsatay ciqaabtani duqdan waxaya taagantaha maadama mar damba albaabkani ka baxda laftaaqaaday inaa jabiya igu balanah dhan kale ninkii shiyaa waa uu soo miirsaday wuxuuna saaxiibkii ka codsaday inuuu keena waxau cuno xariifkan is adkeen ayuuba keenayb ada waxa una ii keenin adaahku cunaa walaah xariifkan orod ayuu soo jabsaday muddogadibna aktarkeena waa uu soo kabsaday xaaladiisina waa ay soo wanaagsanaatay isla markaana xariifkaana waxuu aktarkeena uu sheegay liiyo inuu ahaa qofkii isku dayey in uu dilo maadaama uu warbixin liddi kuw ah uu ka diyaariyey dhaqmadiisa iyo burcadnimada uu ka wada magaaladani habeenkiina waxaynu oragna atrishadin iyadoo daaqadani taagan balse markii waxay darantay qof inuu meesha uu joogo urkiisii ayayna garatay waana ninkii shiya ahaa gacantii ayayna u taagatay labadoodana waxay bilaabien gacantai inay isqabsadaan iyadoo atrishadina aad ay ugu faraxsan tahay inuu soo caafimaado ninkii shiya ahaa ske aktarkeena waxa uu ugu mahadceliyey atriishadiina nafhurnimadii ee u samaysay iyo badbaadintii ee badbaadisay wuxuuna hadiyad ahaana uu u siiyay geedkani wuxuuna ka codsaday si wanaagsan inay u daryeesho si mar walba isaga ay ugu soo xasuusato labadoodana ay dib a ukulmi doonaan hadduu wakhtigu uu saacido waa uuna ka soo tagay maalmuhu iyo isbuucyada waxay socdaanba atriishadeena waa mid mar walba u daryeeshay geedkaani ubaxa ah waxayna sidoo kale rajeynaysaa araggeeda inuu dib ugu soo laabto si u aragto agtarkeena muuqaalkiisa sida uu yahay dhan kale waxaanu aragnaa agtarkeena xaaladiisina aad ay usii xumaanaysaa saaxiibkiisana waxa uu dareemay tani inay tahay markii ugu horreyso xaalad noocaan oo daciftinimaha ugu dareemay atooraheena si uu kaga baxona wuxau u baahan yahay xaddi aada u tiro badan oo dhiiga inuu cawo isla markaana actarkeeni ayaa u sheegay saaxiibkii inay qasab ee tahay inuu la kulmo walaalkii maadaama labadoodii xirir uu ku dhexeeyo sidoo kalen halkan waxaa ku ogaanaynaa labadoodii inay yihiin faambayro si lamide waxaynu aragnaa ninkii liyoha aad ay u welwelsan yahay maadaama aysan weli helin midkii agtarkeena wuxuuna kaalihiisi u sheegay haddii ushiyaa uu run u noqdo inuu weli uu nool yahay dhammaantoodina ee u dhammaatay eea dwuxuuna amra si degdega inuu usoo raadiyo ninkiihia ah idna habeenkii ninkiiliyoha xafladan ayuu soo aaday xabadan ayana aragtay xaggiisii ayana timid waxayna ka xodsatay labadoodi inay wada ciyaaraan u is adkeyey balse xaliimo o kusoo abaartay cidkaa fujin karta malaha ugu dambayna lio waa uu aqbalay labaduna waxay bilaabeen halkaani inay ku wada ciyaaraan balse mar qora lio indhihiisi waxa qabteen ninkii shia aha aad ayuuna u argagaxay wuxuna bilaabay in uu raadiyo ian waxa modaaadudhuumusho inuu la ciyaarayo liona meel walba ayuu ka raadinaya indhhiisi ayuu ka qarsoomay naaad ayuu u welwelsanyahaymeelwalbana ugu dambayna labadoodii face to face ayay halkaan isugu arkeen isla markaana liyu waxa uu bilaabay inuu jabiga uu bedelo isagoo shiaan weydiinaya waxuu halkaan uu ka qabanayo shiaan iskuma waalinay waxa uu taaganyaha meeshaan waxa kasoo doontay dhaktarkii i daaweyn lahaa maadaama aada uu xanuunsanayo liuna kulahaa meeshaan isbitaal maana muxytah ujeedadaada labaduouna sdabalis ayay bilaabeen liuna waxa uu gudagalay inuu meeshaan iskaga soo dhaqaaqo si aan loogu sii shakinin xafladiina markay dhimaatay gurigiisi ayuu yimid albaabka ayayna si fiican ammaankiisii u adkaystay sariirtiisi ayaynu soo jiiftay ninkii liyu ahaa isaga oo hubkiisii wata wuxuuna ka cabsanayaa ninkii shiyaan ahaa inu sweeraroisaga oo hurda balse tani laftirkeedii nafti waa ay siin kari weyday wuxuuna bilaaday sariirtani inuu ka sameeyo sida qof inuu jiifo oo kale suuligii ayuna soo galay isagoo hubkiisii wata halkan ayana dhex seexday cabsi darteed maalinta xegtan atrishadeena sidii caadada uheyd geedkan ayay daryeelaysaa way ilaalinaysaa weliba si aada u saraysa ayay u dhowraysaa waxaana aaminsantaha kani inuu yahay kii usoo celin lahaa araggeeda balse markii waxaa makshacodka hooyada gudihii ayana soo gashay wuxuyna bilaawday geedkani inay burburiso iyadoo oo weliba si xun u garaacayso atirishadeena atrishadeena markay aragtay geedkani inuu burburo aada ayay u carootay waxaana bilawday iny iska caabiyso ciqaabta hooyadeed weliba iyadoo adeegsaneysa u shaani taasoo keentay islaantani duqda ah inay dibadda ee usoo baxdo albaabka ayna kor kaga xirtay isla markaana waxay islaantan shaqaalaha ay ku amartay inaysan atriishadena u geynin waxay cunto ey cabto halkaanina ay ku ciqaabnaato sidoo kalena atriishadiina iyadoo aad murugeysan waxay bilawday geedkaani inay soo aruuriso weliba iyadoo aad u niyajabsan waxaana aamini karalaada geedkani ee muddo aada u badan ee ilaalinaysay si fudud inuu ku baaba'ay dibadna waxay gu-aansatay in ay badisho qaabkeeda iyado oo gudugasha timaha ina iska jarto simarkii qabayo aanan looga jijidin timaha waxaana lasoo baxday weji kale iyo qaab kale habeenkiina ninkii liyoha gurigiisii ayuu ku bilamiyey ninkii shiyaan ahaa weliba soo dhoweyn kali laabahayuu u sameeyey si halkaani ay wax uga wada cunaan bals siyaa waa u ka codordaatay isagoo ka fikiraya caafimaadkiisa balse wuxuu toonsan yahay in la rabo in la sumeeyo durbadiina ninkii liyoha maduucii ayuu bedelay wuxuuna ka codsaday shiyaa wargeyskiisii in uu ka daaya dacaayada uu ku sameynayo taa beddelkeedana uu ka dalbado wax alal waxa uu doono isagana uu siin doono shiaana markii waa uu aqbalay labadooduna waxay bilaabeen inay halkaani ae kuwada cadeeyaanbalse mar qura shaab waxa uu u sheegay inuu dib ugu soo celiyoy noloshiisa liina waxa uu dareemakatar inuu ku jiro markibna shiaa waxa uu la soo baxay bistooladiisa isago oo liyo madaxa kaga qabanaya afkii ayuuna ka daariyey si aan cidna u maqlin dhabaaqiisa dibadiina waxaanu ku aragnaa inay taagan yihiin liyo raggiisa iyo kaalihiisa iyagoo sugayaha liyu haduu khatar u galo baaq inuu u sameeyo balse waxaynu arki karnaa shiaa si xun inuu ciqaabay ninkii liyo ah isagoo aanan unaxaynin wuxuuna taagan yahay inaad sidan sameeyo marabin laakiin adiga y igu qasbay maadaama aniga ay xanuunjisay adigna waa inaa xanuunkano kala dareentaa isla markaanay sarkaalkani ayaa gudihii soo galay markii arkeen ninkii liyoa xaaladda uu kusugayana aad ayay u argagaxeen hana wuxu ku amray hubka dhulka inay dhigaan haddii ay rabaan ninkii liyoha inuu badbaado durbadiina sarkaalkani waxauu askartiisi u amray hubkii inay dhigaan markiina waxay bilaabay hubka si ayr ayarah inay u dhigaan dhulka ninkii shianan waxau bilaabay inuu soo kaxiyso ninkii liyoha dibadii aynu ula soo baxay gaarigiisii ayuunu kusoo qaatay wuxuuna bilaabay waddadani dheer inuu cagta uu soo saaro qaybtaana halkaana ku egtaha waxaynoo balana qaybtaagtawadi kaga tegaysasi nabadglyo